dhibaatadii xoogganayd ee bulshada Soomaaliland gaar ahaan ganacsatada ka soo gaaray suuqa Waheen ee magaalada Hargeysa oo saameyn xoogan ku yeeshay, isla markaasina haatan magaalada Hargeysa guud ahaanba meelo kala duwan laga dareemayo saxmadda iyo culayska iyo goobaan hore ganacsi munaasib ugu ahayn oo haatan bulshadu ay ku sugan tahay kuna ganacsanayaan. Maxamed waxa uu ka mid yahay da'yartii iyagu ka shaqaysan jiray suuqa Waheen, bal marka hore wuxuu tafaasiil naga siin doonaa qaabkii uu shaqayn jiray. Maxamed, ku soo dhawo telefishinka qaranka. Waa ku dhawaa TV-ga qaranka. Marka koowaad waxaan ka shaqayn jirnay meerad bacadlaha ku taalla oo suuqa Waheen dhexdiisa. Meeradaa ka shaqaynay waxaan kaga shaqaynay shan inamood. Shantii inamood imika intii wax meelada yara furatay mooyaane intii kale waa wada bilaa camal ilaa iyo kuwii xaasas kalaaba ugu sii daranba. Maxaad ka shaqayn jirtay? Meerad bacadlaha maryaha weeya dharka, dharka ragga iyo suwaalada iyo shaadharka garamaanta kabaha waxaas ka shaqayn jirtay. Marka mayoomiyo kalaad ka shaqayn jirtay mise muddo dheer? Yoomiya kaga shaqaynay inta badan shaqaalaha muddo dheerba inta badan ma qaataan ba walisba bedelaayo waqtigoos ka yar adag marba qaar ba la yareeriya inta badan yoomiya ma kaga shaqeeya. Marka ma waxa idinka soo geli jiray quutal daruuriga maalmaha? Quutal daruuriga maalmaha ahaa inta badan ka heli jiray. Imika ka waran xaaladiinu waxay kusugan? Xaaladeeda wallahi waa iska caadiyi maasha allah inta yare silacayo waxaan insha allah waa ka baxayna diwilahay dhaadayo inta dee xaasas kaluun baa ugu daran inta iyada kale iska caadi baan lehen. Marka ma la oran karaa dhibaatada xooggan ee ganacsatadii waaweyneed ku timi idinkana dhibaata idinku keenta? Haa, dhibaatada annagaaba nogaga sii darantayba nimanka waaweyn waxbay heli karayaanbe annagaa cidna noogeynba oo silac iyaga wallahi qofna noogeyn oo odhan inan baa shaqaalahaana la odhani waxaa la qorqoray guddida qoraysa inan shaqaalahaba ku jirinba hefeenti. Marka waxa usoo jeedinaa dadkii waxa lahaa inay dadka shaqaalaha hoos soo yagaan ay ogaadaan inan kasta waxa imanka jiray namayn badan ka shaqaynaya meerado kale 12 sano kale meeradii furnayd inan baa ka shaqaynaya 6 sano xaqiyo wuxuu ku leeyahay xuquuqde inay nimankii shaqaalaha ee meeradaha waaweyn lahaa ay hantiilayaasha inay ogaadaan inamadii shaqaalaha ee inta badan u shaqaynay ayaanu sheegnaa nimanka shaqaalaha meeradaha lahaa inta badan inshaallah nimi ilaawiyane inay la xasuusnaadaan baanu sheegnaa. Marka adigu muddo intee leeg baad suuqan Waheen ka shaqaynay? Ilaa anu ugu in yar wax ogaaba ka shaqaynayay hadda ugu badnaado 3 sano ilaa 4 sano. Intii hore iskuulka dhigi jiray arday baan lahaa kelinu baa suuqa iman jiray kelinka kale iskuulka iska dhigi jiray. Marka imika inshaallah wax ka shaqaynayno 3 sano ayaa ugu badnaa ka shaqaynaya suuqa. Saddexdaas sannadood noloshaada kaalin intee leeg buu ka qaatay suuqa? Wallahi kaalin fiican buu ka qaatay. Wuxuu iga qabtay labo iga qabtay horta balwaddii iyo maalaya yacni ciyaalka dhalinyarta istaacnaynay mashruuc ayaan gelilaa imika dhalinyartii la qeyrka qaarkood wallahi way iska dulmayeen sigaarka iyo balwaddii iyo waxaas ku meereysanaya intaa horta iga qabtay taasi ku fiicay. Marka labaad diinteydii wallahi iyo dhaqankaygiiba islaamka u toosiyey ma yihiin yaro ismeelaha carcarayo dee bilaa camala oo ka fiwa ma ahayn ina kaaris ka shaqaysanayaana shaqadiisa ku asturan imikana insha allah waa ku asturan na dulaada. Waxaad ka warantaa inamadii sidaadaas oo kale ahaa iyaga xaalad sidee bay ku sugan yihiin? Wallahi ninkii horta adag unbaa ka bixi kara xaaladda imika oo nin adaga oon waqti u hayn laakiin ninku waqtiga uu qabto oo ima ugu darantay waxaa jiray inamaan soo bixi jirnay oo inta badan la arki jirinba oo waa ka bushaarooyin ka shaqayn jiray laakiin inamadii waxaa laleyna insha allah inay soo baxaan baan sugina inay soo baxaan baa insha allah sugina inamadaana. Ka waran xukuumadda Soomaaliland iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan fariintaad usoo jeedinaysaa? Fariinta sida gaarka u jiray waxa la leeyahay inamada shaqaalaha la ilaawin inamada xaqlayaasha ay leeyahay dowladdu waxa la leeyahay naga war hayaan inta badan dee waa iska dulman oo si laamiyada si tagtaagnay hal naga war hayaan baa oran lahaad. Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah da'yartii noloshoodu ay ku tiirsanayd ganacsiga suuqa Waheen. Mu ahayn nin isagu hanti ku leh suuqa, laakiin waxa uu ka mid ahaa da'yarta ka sii shaqaysata ee noloshooda uu ugu jiray suuqa Waheen, kana heli jiray dhaqaalaha iyo nolol maalmeedkooda haddii ay reer leeyihiin ama xaasis leeyihiin iyo haddii aanay lahayn.